tusaalihii fududaa aanu qaadanaynay ee demoga ahaa ee trial versionka aanu ku eegaynay ayaanu dhammaystiraynaa. Markan waxaanu iman doonaa qaybta muxuu haddii aad doonayso inaad isticmaasho qalab full screenki oo kale, waxaad kliksayn karaysaa batanka, markaa screenki wuxuu kuu noqonayaa full screen. Oo markaa waxaa kuu sahlan in aad VIP-di qaybta ahayd aad halkaa kliksayso oo aad aragto qaybta VIP-da. Markaa qaabka kan aanu arkayno waa full screenka. Markaa haddii aad doonayso inaad command-yada aad iska yara qariso, haddaba aan close gareeyo oo full close full version. Markaa labadaa waa toggle oo waad isku bedbedelan karaysaa ama hadaad doonaysaa full version-ki halkaas kliksaynaysaa. Markaa waxaa kuu sahlan in aad hole-kii aad si fudud u furan karayso qaybta hole-ka dooratay, kadibna table 2 muxuu ahaa, kadibna haddii geesti u ahaan lahaana geestiga ayaad ka dooran doontaa. Markaa kadibna halkan ayaad okay siinaysaa. Markaa waxaa inoo furmay restaurant-igii si simple ah. Markaa muuqaasi wuxuu kaa caawinayaa isagana si fudud in waiterka waiterada shaqaynay inay si fudud cuntooyinkii oo daradii ay ku samaysan karayaan oo kategoriga uu doonayay inuu iibiyo ayuu iman karayaa. Kadibna wuxuu dooranayaa hadba wixii uu halkaa ka iibinayay. Markaa labada uu dhammeeyo, markaa weli table-ka waa u furan yahay, qolooyinkii ayuu ka hor sugayaa oo bag ayuu oranayaa. Markaa table-ka waa occupied oo waa la fadhiyaa oo waa laga cunteynayaa. Markaa taa iyadana waxay kuu fududaynaysaa in muxuu ah screen-ka muuqa in garatay aad si fudud aad muxuu ahaa u aragto screen-kii full screen aad ugu aragto. Haddaba aan iska yara xirno. Waxaa kaloo doonaynaa inaan eegno qaybtan kale. Markaa system-ka wuxuu ku tusayaa barnaamijkan aanu develop garaynay uguna talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dadka maqaayadaha ama hoteelada iska leh. Qaarna barnaamijyadeena hoteelka muxuu ahaa aanu bixino waxaa integrated ku ah restaurant-igan aanu sharxayno iminka. Tusaalaha aan u qaadanayno isagana muxuu ahaa saas oo kale iyagana way isticmaali karayaan oo way ka helayaan. Markaa hoteella hadday ahaan lahayd iyo restaurant-ya sidooda u taagan ama hotel iyo restaurant isku xiran, intaba way u fududtahay inay barnaamijka isticmaalaan. Haddaba aanu kusoo gabagabayno customers-kii. Saanu aragnay guest-igeeni Salmaan waxa uu cunay halkan 6.5 amounting balancing, opening balance ma jirin. Saas kale markaa sales order-ka uu isticmaalay iyo waqtiga uu isticmaalayna waa waqtiga kan waa 6.5-ka. Markaa aanu nimaano barnaamijku ballaaran yahay. Haddaad doonayso tutorial-kan oo complete ah oo aad doonayso inaad ku fahamto si deep ah fog aad professional ku noqoto nin certified ku ah restaurant management system, waad soo dalban karaysaa isaga magaratay adoo doonaya haddaad doonayso. Markaa waxaad helaysaa macnaha in full package training ayaad helaysaa oo aad kaga faa'iidaysan karayso inaad barnaamijka isticmaasho. Haddaba aanu yara gudubno accounting-ka, qaybta accounting-ka waxaanu ku darnay, aanu u fududaynay guest-iga client-iga barnaamijka client-iyada ama customer-ka barnaamijkeena isticmaala inay ogaan karaan xataa net income-kii maqaaxida. Oo saad arkayso waxaa inoo muuqata markaa halkan ayaad kalisaynaysaa. Markaa halkan waxaa kuu soo baxaya saad arkayso net income-kii la sameeyey. Markaa qarashkii ayaad ku dalici doontaa oo aad saarin doontaa. Markaa wax iyo qarash ah ayaad markaa halkaa ka bilaabanaysaa adoo imanayo inaad magaratay timaado. Halkan waxaad kaelaysaa account-yadii saad aragtay company and deposit funds-ka. Account-kaasi waa automatic, system-ka ayaa si automatic-a u sameynayo. Markaa lacagtii ina soo gashay diilashii aanu sameynay waa 17.3, waa total sales-kii aanu sameynay. Markaa haddii aad eegto halkan home-ka aad timaado oo aad eegto biilashii, waxaad arkaysaa totally amount-igii laftarkiisii aanu diilkii aanu sameynay, total amount-igii aanu halkan la baytgareeyay 17. muxuu ahaa total amount-igaasi la baytgareeyay inta la baytgareeyay ina soo gashay restaurant-iga kusoo dhacday aan leeyahay soo gashay account-keeni. Markaa 17.3 waa lacagta la bixiyey, waa lacagta la bixiyey, waayo waxaa ka maqan lacagta lacagtii Salmaan uusan bixin ay deynta ahayd. Laakiin total amount-igii la shaqeeyey waa 25.8. markaa haddii aad timaado markaa account-kii oo aad eegto account-kii lacagta inoogu dhacday exactly waa 17.3, waa lacagta toos inoogu dhacay. Markaa net income-keeni markaa haddii aanu eegno waxaanu helaynaa total amount-igii oo idil oo lacagtii 17-kii marka la raaciyo lacagtii kale saylkii Salmaan xiriirka la lahaa. Marka quantity ahaan wa inoo tusay total amount-igii inaga soo xir na soo galayna waanu aragnay. Haddaba expenses-kii halkaa ayaad ka bixin doonta.
qabtaa isagana hal expense aan ku darno waxaan imaanayaa expense ee recordski kadibna ad ayaan siinaynaa oo waxaanu sameynaynaa expense ta ee prototype-ki marka halka waxaanu siin doonaa ee purchases-ki cuntadii la soo iibiyay iibka cuntada account name-ka ayaan sameynaynaa kadibna okay kadibna waan iska close gareynaynaa ee subject-ki cuntooyin kala duwan la soo iibiyay ama qarashkii cuntada ku magacow taybkeedii wuxuu noqday taa unbaan haysanaa accountka lacagta aad ka saarayso waa kii lacagta yare noo aruurtay amountiga aanu saarayno aanu idhaahno $10 ayaanu saaraynaa cash baanu ku bixinaynaa halkan wixii note ayaanu raacinaynaa kadibna haddii e v c iyo wax caynka tahay halkan baad iman doontaa karaysaa oo waxaad samaysan karaysaa e v c taybka ama idahab hadba shirkadaha shaqeeya ee lacagaha lacag bixinta la isticmaalo haddaba aan iska close gareeyo kadibna okay waxaan imaanaynaa net incomekii waxaanu search gareynaa mar labaad halkan waxay inoo soo galay marka $10 oo qarash ah iibkii cuntada halkaa waxaanu arkaynaa net incomeka nagii inuu yahay 13 iyo 80 centi